kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka galabnimo ee SSTV qodobadaad ku maqli doontaan waxa kamid ah Sarkaal ciidanka militaryga federaalka Soomaaliya ka tirsan oo weerar ku ataliye General Zakiya Xuseen dawladda federaalka Soomaaliya oo warka soo saartay xisadda Hiiraan ka taagan baaritaan ku socda qaabkii loo dilay taliyihii hore ee booliska gobolka Hiiraan marxuum Mohamed Cadde oo xalane iyo dadka soo jeeda Koonfur Galbeed oo lagu laayay gobolka Galgaduud qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka SSTV ee galabnimo waxaan idin la socodsiinayaa aniga Noor Maxamed Abdi aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaabilay dood ka soo gudubtay oo ay xallin kari waayeen taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya General Bashir Americo taliyaha qaybta booliska Soomaaliya Saadiq John iyo weliba taliyaha militariga Soomaaliya General Indhaqarshe taasi oo salka ku haysa askari dhammaadkii Ramadaanka lagu dilay gudaha suuqa degmada Xamarweyne wararkan helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu kulan la qaatay taliyaha guutada 14 Oktoobar oo lagu magacaabo Axmed Gaashaankaasi oo maalmo ka hor ku hanjabay in uu weerari doono taliya ku xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliya General Zakiya Xuseen Axmed iyo weliba taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne arrintan ayaa ka dhalatay israsaasayn dhexmartay ciidamada ka tirsan guutada 14 Oktoobar iyo weliba ciidamada booliska Xamarweyne taasi oo dhacday dhammaadkii bishii Ramadaan israsaasayntaasi waxaa ku dhintay askari ka tirsanaa ciidanka Axmed Gaashaan oo ka adeeganaya suuqa Xamarweyne taliya Axmed Gaashaan ayaa ka hor inta aysan ciidamadu suuqa soo aadin waxa uu soo wacay taliyaha saldhigga Xamarweyne waxa uuna ku wargeliyay in ciidamo kuwiisa oo aqoonsiyo wata sidoo kalena loo tilmaamay gaarigooda ay suuqa ka adeegan doonaan taliyaha saldhigga oo aqbalay arrintaasi ayaa sidoo kale la sheegay in ciidamadiisu ay ku soo wargeliyeen in waxay ugu yeedheen burcadu suuqa soo galay isagoo amray in la qabto ama la toogto waa qodobka lagu haysto taliyaha saldhigga General Zakiya Xuseen oo ah taliya ku xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa iyadana lagu haystaa qoraal ay soo dhigtay internetka oo ay ku sheegtay in la toogtay askari ka tirsan koox burcada mid kalena la qabtay waa dooda kale ee Axmed Gaashaan ku haysto General Zakiya Xuseen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegay in arrintan ay gaartay isla markaasina uu sheegay in uu wax ka qaban doono wararka la helaya ayaa sheegaya in arrintan ay sababi karto xilka qaadista taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne taliyaasha booliska iyo militariga Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya warbixin ka siiyey wixii dhacay iyagoo caddeeyay in qalad ka jira uu ka yimid dhanka booliska balse uu xalkiisa diiday Axmed Gaashaan isaga oo dalbaday in loo toogto askarigii dilay askarigiisa ama uu dagaal kale ka dhici doono isla wararkii Soomaaliya ayaan ku jiraya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay xiisadda ka taagan deegaanada gobolka Hiiraan iyo weliba dagaaladii shalay ka dhacay duleedka magaalada Baladweyne wasiir ku xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Abdi Naasir Siciid Muuse ayaa sheegay in ay ka xun yihiin dagaalada ka dhacay duleedka magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan dagaalkaasi ayuu sheegay in ay u xilsaareen guddi gaar ahaaneed oo baaritaan dhab ah ku sameynaya waxyaabaha keenay iyo cidda mas-uulka ka ahayd isagoo sheegay in la iskula xisaabtami doono wixii dhacay wasiir ku-xigeenka ayaa kaga digay qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida dalka Soomaaliya inay ku lug yeeshaan dagaalada ka dhacaya deegaanada gobolka Hiiraan dhanka kale wasiirre iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii Yuusuf Dabageed iyo dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Baladweyne wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xilligan lagu dagaalamo magaalada Baladweyne isaga oo ku baaqay in xal kale lala yimaado waxa uu sheegay inuu ka xun yahay dagaalo ay dhiig ku daadanayaan in ay qarnigan ka dhacaan magaalada Baladweyne xildhibaan daahir amiin jeesow oo dhankiisa ka hadlay xiisadda Hiiraan ayaa sheegay in guddoomiyihii Hiiraan Yuusuf Dabageed looga baahan yahay in uu xilka si nabadgelyo a ku wareejiyo isla markaasina uusan horseedin dagaalo ka dhaca magaalada Baladweyne iyo gudaha gobolka Hiiraan
هاتنا قلقدود ورر كان نغسو غاري يمغالة دو سمرهب اي عاسمة دا قلمو دوغا ياشيغا يا ان داد شعب او كسو چيدا غوبالا دا كونفور قلبيد لغو لايي دولايات كان مغالة دو سمرهب كدواد شان روح ايا لغو دلي ديغان كبولا علي او دينا عا كونفوريات كغا بيغان مغالة دو سمرهب سيدا داد كد ديغان كاسي حقي چيين وريال كسوغان غوبال كا قلقدود ايا شيغا يا ان داد كان لدلي او ديغان هان كسو چيدا كونفور قلبيد ay ku dhinteen falal la xidhiidha aanooyin qabiil oo maalmihii ugu dambeeyay ka jiray deegaanada Galgaduud meedadka dadka shacabka ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa in loo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud wararka qaar soo baxaya ayaa sheegaya in dadka rayidka ee la dilay aysan ka mid ahayn labada beelood ee maalmahan ku dagaalamayay deegaanada Bulacle xisadu dhaxaysa laba beelood oo halkaasi wada dega ayaa ka taagnid maalmihii ugu dambeeyay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxaana dadkaasi la sheegay in ay saameysay xisada halkaas ka taagan ma jira wax war oo ka soo baxay maamulka Galmudug oo ku aadan xisada ka taagan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee u dhaxaysa beelaha halkaasi wada degan arinta ayaa ku soo aadaysa iyadoo oo maalin ka hor dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed looga yeeray xarunta Dhuusamareeb isla markaasina laga dalbaday in ay laamaha ammaanka kala shaqeeyaan xaqiijinta amniga Galmudug. Dhanka kale waxaa soconaya baaritaan la xidhiidha habka uu u dhacay dilka taliyihii booliska gobolka Hiiraan Allaha u naxariistay Maxamed Mucow Xalane oo ku dhintay iska hor imaad shalay ka dhacay deegaanka Kalabayd ee gobolka Hiiraan. Kornel Cali Dhuux Abdi Mahad Allah oo horay u soo noqday taliyaha booliska degmada Baladweyne ayaa sheegay in ay wadaan baaritaan la xidhiidha dilka taliyaha hase ahaatee waxa uu dhinaca kale sheegay in si hordhaca ay u ogaadeen in taliyaha iyo ku-xigeenkiisa si toos ah loo toogtay iyaga oo aan wax rasaasi ridin. Waxaan ognahay ilaa iyo hadda waa in taliyaha iyo ku-xigeenkiisa si toos ah loo bartilmaameedsaday iyada oo aysan wax xabad ah ridin ciidamadii la socday arrintaasina waxa ay ahayd xad gudub iyo weliba qalad weyn oo la galay ayuu yidhi Kornel Cali Dhuux laakiin dhanka kale waxa uu sheegay in baaritaanku intaasi ka badan yahay oo weli la raadinayo macluumaad la xidhiidha sida uu falkaasi u dhacay dabcan marka goob lagu dagaalamo warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weli baaritaanku wuu socdaa marka macluumaadka oo dhan la helo ayaan soo bandhigi doonaa ayuu hadalkiisa ku sii daray taliyaha dhintay ayaa dhowaan loo dalacsiiyey xilka qaybta booliska gobolka Hiiraan isaga oo horeyna u soo ahaa taliyaha saldhigga booliska magaalada Baladweyne. Wareegta kasoo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa 12 bisha 6aad 2019 loogu ogolaaday inuu ka mid noqdo hoballada waaberi ee dalka Soomaaliya. Fanaanka da'da yar ee Soomaaliyeed Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, loona yaqaano Nimcaan Hillaac, oo ka mid a fanaaniinta dhallinyarada ee sida weyn fankiisa looga xiiseeyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta ayaa sidoo kale waxaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan loogu magacaabay in uu noqdo agaasimaha wax soo saarka iyo howlgelinta hoballada waaberi. Wasiirka warfaafinta ayaa isla wareegtadan xilkii agaasimanimo uga qaaday agaasimihii hore ee wax soo saarka iyo howlgelinta hoballada waaberi Maxamed Xasan Barrow. Agaasimihii hore wax soo saarka iyo howlgelinta hoballada waaberi ayaa sidoo kale loo magacaabay in uu noqdo la taliyaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee arrimaha horumarinta fanka iyo isku xidhka kooxaha heer qaran. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hillaac ayaa waxa uu ku barbaaray magaalada Boorame ee gobolka Awdal halkaasi oo uu ku dhammaystay waxbarashadiisa kala duwan. Fanka ayaa waxa uu ka bilaabay isla magaaladaasi Boorame sannadkii 2012 muddo yar kadibna sannadkii 2013 bishii Maarso waxa uu ku biiray kooxda fanka ee xidigaha geeska oo fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa. Warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa Nimcaan Hillaac loogu magacaabay in uu noqdo agaasimaha wax soo saarka iyo howlgelinta hoballada waaberi sida lagu baahiyay wakaaladda wararka Soomaaliya ee Sona. Haddaba Nimcaan Hillaac sidee ayuu ku yimid magaalada Muqdisho?
sanadkii 2015 bishii July ayuu yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu halkaas uga dhigo bandhig faneed uu la qaadanayay bulshadii waqtigaasi joogtay magaalada Muqdisho oo uu kula ahaa taageerayaal badan isla sanadkaasi 2017 ayuu si buuxda ugu soo wareegay magaalada Muqdisho markii uu soo wareegay magaalada Muqdisho waxaa soo baxay muran u dhaxeeya nimcaan Hillaac iyo Somaliland kadib markii lagu wargeliyay in fanaaniinta ka soo jeeda Somaliland aysan tagi karin Soomaaliya waxaa jiray isku day lagu doonayay in lagu xidho nimcaan Cabdiraxmaan Hillaac balse uu ka badbaaday waqti uu booqanayay qoyskiisa oo degan magaalada Boorama ee gobolka Awdal gaasimii hore wax soo saarka iyo howlgelinta hobollada Waaberi ayaa loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska arrimaha horumarinta fanka iyo isku xidhka kooxaha heer qaran sida lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliya ee Sona kooxaha fanka Soomaaliya ayaa kasoo kabanaya burbur ku yimid dhammaan bakaabayaashii fanku u lahaa sida golihii murtida iyo madadaalada oo haatan dib u dhis lagu wado fanku waxa uu kaga jiraa qaybaha hore wacyigelinta iyo weliba madadaalada bulshada Soomaalida nimcaan Cabdiraxmaan Xasan nimcaan Hillaac waa fanaankii ugu horreeyay ee kasoo jeeda gobollada Somaliland ee xil sare ka qabta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ugu dambeyntiina wakaaladda wararka Sacuudiga ee S B A ayaa sheegtay in ay isbahaysiga milatariga ee Sacuudigu xaqiijiyay in ay 26 qof u dhaawacmeen gantaal ay maleeshiyaadka xuutiyiintu la beegsadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Abha ee gobolka Casir ee Koonfur Galbeed dalkaasi gantaalkaasi ayaa Sacuudigu waxa uu sheegay in ay ku dhaawacmeen 26 ruux oo u badnaa rakaab u dhashay dalal kala duwan kuwaasi oo xilliga garoonka la weeraray sugayay in ay ka dhoofaan afayeenu hadlay isbahaysiga uu Sacuudigu hoggaaminayo ee dagaalka ka wada dalka Yemen ayaa sheegay in dadka khasaaraha ka soo gaaray gantaalkaasi ay ku sugnaayeen halka diyaaradda laga raaco ee garoonka isla markaasina dhaawacyadooda la geeyay isbitaalada dalkaasi dhinaca kale telefishinka Almasiira ee ku hadla afka maleeshiyaadka xuutiyiinta waxa uu saacadihii hore ee saaka baahiyey in ay gantaal la beegsadeen garoonka diyaaradaha magaalada Abha ee Sacuudiga xuutiyiinta dalka Yemen ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Sacuudiga hase yeeshee weerarkan ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa weerarada ay xuutiyiintu ka geystaan gudaha dalka Sacuudiga madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maalmihii dambe ku doodayay in uu Sacuudiga hub ka iibin doono si ay isaga celiyaan xuutiyiinta Yemen waxaana arrintaasi ka dhalatay khilaaf xoog leh oo u dhexeeya Kongareeska Mareykanka iyo weliba madaxweyne Trump xuutiyiinta Yemen ayaa horey u ballan qaaday in ay Sacuudiga dalkeeda ka dareemi doonto dhibaatada ay ku hayso dalka Yemen isla markaasina ay ka dagaalami doonaan gudaha waddanka Sacuudi Carabiya